Gudoomiyaha Akadeemiyadda Fanka ee Suugaanta Abdul Qadir Nuur Hussein Maah ayaa ka waramay habdhaqanka dhalinta maanta jirta iyo kuwii hore. Waxa uuna sheegay in dhalinta maanta kaligood aysan ahayn balse waalidiintooda ay u horseedeen, sida uu sheegay gudoomiyaha Akadeemiyanka Fanka iyo Suugaanta Abdul Qadir Nuur Hussein Maah. Isagoo arrimahaas ka hadlayna, waxaa dalidiisa ka mid ahaa dhaqanka halkaasay marka buwaagta iyo dhalinyarada ee aadka u badanay runtii naadiyada akhriska, naadiga qoraalka ee mar walba noo yimaada, buwaagta noo keenay talooyin aan siino, aan soo dhaweyno, sidaasaan dhaqanka ugu habnaa ee aan had iyo jeer uga eegnaa dhaqanka. Marka dhibaatada dhaqanka iyo dhalinyarada marka la leeyahay, Soomaalida waxay tiraa anigoo xumaa oo fool xumaaba xuun ee qariinay xuun ee cunay ayay tirahaa. Marka markuu qofku weji uu xuunka ka sii cuno, buu sii bararayaayo qofku uu sii fool xumaanaya, iyadoo weligeedba legdan iyo dhaliid ay ka jirtay dhaqanka iyo dhalinyarada. Ilaa anigu aan soo caqliyeystay ayaa haddana dhibaatadan burburka dalku ku dhacay. Hay-adihii dhaqanka ilaalinayay sida akadeemiyadoo kale, wixii dhaqanka lagu ilaalinayay, dadkii waaweynaa ee dhaqanka ilaalinayay, wixii oo dhan baa burburay. Markaasaa waxaa soo baxday dalka maanta dadka hogaamiye ugu firfircooni waa 10 jir ilaa 40 jir, intoodana weligood dhaqan iyo dowladnimo iyo meel wax lagu hayaa may arag. Marka bal eeg wiilka maanta joogay 40 jirka noo ayn rabna inaan uu meel ka hadla fagaara ama uu ka muuqdo. Maxaa dhaqanka markaad hadlaysana waa inuu hadalkaa ka muuqdaa, markaad labisantahayna waa inuu labiskaa ka muuqdaa, dhaqankaaga kalena waa inuu ka muuqdaa. Waxaa dhashay hooyo aan dhaqankii aqoon, waxaa barbaariyay aabba dhaqankii aan aqoon, wuxuu ku barbaaray bay-ad ama deegaan dhaqankii aan lagu haynin, wuxuu dhagaystay saxaafad iyo wax kale oo dhaqankii aan lagu haynin ayuu dhagaystay. Marka isagoo dhammi waxa weeyaan, marka meel isagu eed male qofkii dhalinyarada ahaa, waxa ku hareereysana dhaqanka uu ka baran lahaa ayaa macnihi aan dhaqankiiba waqtigii burburkii lasoo kulmay oo dhaqankii aan laga baran karin. Marka yacni dhibaato weyn baa dhalinyarada haysa. Anigu ma dhaliilay dhalinyarada keligeed, ma dhaliilay maxaa dhalinyarada keligeed, waxaan u dhaliilayn waxa weeyaan dhaqankii baynan hayn. Maxamuud Daacad, raadiyaha iyo telefishinka CSTV, Muqdisho.